war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda cadaaladda oo nuqul ka mid isoo gaadhay xafiiska warqabadka Somnews TV ayaa waxa uu dhignaa sidan: wasaaradda cadaaladda Soomaaliya iyadoo cuskanaysa qodobkeeda 106-aad dastuurka qaranka, farqadiisa koowaad kasoo qeexaya inay wasaaradda cadaaladdu u xilsaaran tahay fulinta go'aannada guddida cadaaladda. Sidaa darteed waxaanu halkan ku faafinaynaa go'aannada lambarkiisu yahay 23/10/2018. Guddida cadaaladdu waxay go'aaminaysaa qodobka koowaad bedelid garsoorayaal. Cabdillaahi Cali Ismaaciil waxaa laga bedelay garsoore maxkamadda Rafaanka gobolka Awdal, waxaana loo bedelay garsoore maxkamadda Rafaanka gobolka Togdheer. Cumar Jaamac Cabdi waxaa laga bedelay garsoorka maxkamadda degmada Boorama, waxaana loo bedelay garsoorka maxkamadda degmada Berbera. Cali Ismaaciil Maxamed waxaa laga bedelay guddoomiyaha maxkamadda degmo Dadmareer, waxaana loo bedelay garsoorka maxkamadda degmada Burco. Jamaal Axmed Maxamed waxaa laga bedelay garsoorka maxkamadda Rafaanka gobolka Maroojeec, waxaana loo bedelay garsoorka maxkamadda Rafaanka gobolka Togdheer. Xasan Cali Ibraahim waxaa laga bedelay maxkamadda gobolka Maroojeec, waxaana loo bedelay garsoorka maxkamadda gobolka degmo Dadmareer. Saliban Jaamac Xandulle waxaa laga bedelay maxkamadda degmada Hargeysa, waxaana loo bedelay maxkamadda degmada Gabeley. Yuusuf Cabdillaahi Cali waxaa laga bedelay xafiiska ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxaana loo bedelay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Saraar. Dhammaan guddoomiyaha garsoorka iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyayaasha la bedelay waa inay ku tagaan meesha loo bedelay muddo 10 bisha gudahooda. Qodobka labaad, shaqo ka saarid. Xasan Cabdiraxmaan Maxamed oo ahaa garsooraha maxkamadda degmada Burco oo laga saaray shaqadii garsoorka. Saliban Cumar Ciise oo ahaa garsoorka maxkamadda gobolka Togdheer oo laga saaray shaqadii garsoorka. Xabse Axmed Cali oo ahaa garsoorka maxkamadda degmada Burco oo laga saaray shaqadii garsoorka. Cali Siciid Jaamac oo ahaa garsoorka maxkamadda degmada Hargeysa, waxaa laga saaray shaqadii garsoorka. Cabdalla Daahir Aadam oo ahaa ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Togdheer, waxaa laga saaray shaqadii garsoorka. Qodobka saddexaad, digniin. Abiib Axmed Ducaale oo ahaa garsoorka maxkamadda degmada Boorama, waxaa la siiyey digniin. Cabdirasaaq Cumar Shiil oo ahaa garsoorka maxkamadda degmada Boorama, waxaa la siiyey digniin. Sharmaarka Faarax Ismaaciil oo ahaa garsoorka maxkamadda gobolka Sanaag, waxaa la siiyey digniin. Yuusuf Cabdillaahi Cali oo ahaa ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxaa la siiyey digniin. Cali Ismaaciil Maxamed oo ahaa guddoomiyaha maxkamadda degmo Dadmareer, waxaa la siiyey digniin kama dambaysa. Qodobka afraad, aqbalaad shaqo ka tegis. Cabdirasaaq Aadan Shukri waxaa laga aqbalay codsiga shaqo ka tegista. Yaasiin Cumar Xaaji Maxamuud waxaa laga aqbalay codsiga shaqo ka tegiska. Yuusuf Biixi Maxamed waxaa laga aqbalay codsiga shaqo ka tegista. Maxamed Jaamac Ibraahim waxaa laga aqbalay codsiga shaqo ka tegista. Cabdinajiib Maxamed Cali waxaa laga aqbalay codsiga shaqo ka tegiska. War saxaafadeedkani oo uu ka saxeynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Aateye Fariid. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.